kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobada caawaan idinku hayno waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka soomaaliyeed ee la daalaadhacaya xaaladaha abaareed ee ku dhuftay qeybo ka mid a gobollada dalka. wasiirkii cadaaladda ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya ayaa lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baa iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu ka tacsiiyey geeridii ku timid allaha u naxariistay ee wasiirka. taliska qeybta guud ee ciidanka booliska gobolka banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninka dambeeyey dil haweenay loogu geystay degmada kaaraan ee gobolka banaadir. wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinka cafiska oo sanadkiiba mar la qabto. xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulada galmudug iyo puntland ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee puntland. wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xujay soomaaliyeed kuwaas oo soo dhammaystay gudashada waajibaadka xajka dhowaana la filayay inay soo gaaraan dalka. ciidamada booliska ee maamulka puntland ayaa gubay khamri iyo xashiishad kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bay ee puntland. dowladaha maraykanka iyo shiinuhuna waxa ay ka wada hadleen sidii looga digtoonaan lahaa khatar kusoo wajahan oo ka dhanaa waddanka Taiwan. intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka telefishinka qaranka ugu waaweynaa u diyaar garooba warkii oo fidsan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jir uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya xaaladaha abaareed ee ka dhashay qeybo ka mid a gobollada dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda oo khudbadda salaada jimcada kadib la hadlayay warfidyeenka ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loogu gurman lahaa dadka soomaaliyeed ee ku xoolo beelay kuna hanti beelay xaaladaha abaareed ee ku dhuftay qeybo ka mid a gobollada dalka. waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dowladda soomaaliya ay door weyn siisay sidii loogu gurman lahaa dadka soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid a gobollada dalka. abaarta iyo duruufaheeda walaalayaal waa sii adkaadeen, haddana waxay usii gudbeen stajka aan mar walba rabnay inaan ka celino oo aan dadaal badan ugu jirnay inaanay u gudbin majaaca iyo maxaanku ihaahday dhimasho dadku ay dhintaan, xoolihii hore u dhammaaday, baahi badan way jirtay, laakiin mar walba dadku inay baahidaas u dhintaan ayaa un dadaalkeeda intii la kari kara mar walba lagu wadi jiray, caalamkuna uu lagu kaalmaynayay. dalka Soomaaliya qayb meelo ka mid a already hadda waxaa bilowday inay dadku ay u dhintaan baahidaas daraaddeed oo majaacadii ama faamiin ama heerkaas ay gaartay hadda muxuu ahaa dhibaatadii. marka mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha a meel kasto ay caalamka ku nool yihiin iyo dalka gudihiisaba, meeshaas ayaa duruuftii dalkeenna maraysaa ee dadkeenna dadaalkii aan soo haynay oo faraha badnaa oo aan dadka ugu kaalmaynayna inaan sii kordhino oo aan wax ku sii darro si aan dadka aan gaari karnaahi ay u bataan oo aan culayska iyo duruufaha gira aan ugu hayno. sax maaha in annaguna aan dherag aan la seexo weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis dadkeennuna ay baahi ay u dhintaan. waana wax waajib ah oo dhammaanteenna wada saaran in arrintaas dareenkeenna ay ku weynaato. ilaahayna wuu nagula xisaabtamayaa maalinta qiyaamaha inteenna wax haysata oo waxay caawa cunaan ka badan haysato dhan su-aashaas waa la weydiin doonaa insha allah. maalinna weytu jimcihii halkan sidoo kale aan ka hadlay waxaan ku sheegay walaalaha inta masaajidkeenna ku jirto in yara hadda aan badnayn, nin walba telefon mobile haystaa, telefonkiis mobilekana inta badan lacag EVC ah ku jirto. marka walaalayaal aan dib isugu noqonno, aan bixinno
wixii aan kari karno awoodeennu ay saamaxayso si dadkeena aan culayska uga qaadno haddii aan la yiraah. Aad iyo aad ayay arrintaasi u culus tahay. Maanta meesha ay marayso dadku waa dhimanayaan, caruurta yaryarka iyo waayeelka ugu daran hadda runtii waxaa laga soo dayrinayo ay u badan tahay. Marka mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga u baaqayaa, ka codsanayaa in aan ku noqono muxuu ahaay jeebadaheenna iyo guryaheenna iyo waxaan haysanno si aan naf u badbaadinno. Waana tii muxuu ahaay ahayday qofki qof qofki nolol badbaadiyo isagoo dadka oo dhan badbaadiyo ayay la mid tahay. Qofki qof dilana isagoo dadka oo dhan dilay, bini aadamkaa la yiri ma aha, muslimiinta lama dhihin, qabiilkaaga lama dhihin, bini aadamkaoo dhan qof dilay ama bini aadamkaoo dhan qof nooleeyo badbaadiyey ayuu qofkaas la mid yahay. Marka walaalayaal, arrintaasi ha nagu taagnaato mar kasta wixii aan kari karno oo annagu aan haysano iyo ciddii aan u qaylo dhaami karno, wax u sheegi karno, dhihi karno, adiga hebelow muxuu ahay gargaarka wax ku darso oo wax gaarsii dadka aan dhihi karno kuwa aan ku tuumsannahay inay wax haystaan intaba. Taas waa fariin aan rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan inay gaarto kuna baraarugsanaadaan. Wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa u geeriyooday qaraxa lagula eegtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka tacsiyey geerida marxuumka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsiye tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ka baxaylaha u naxariistay marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka Lugbuur uu ahaa halyay waqti badan soo geliyay dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si gaar a u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa intii uu xilalka kala duwan u qabtay sida u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si wanaagsan uga qayb qaadanayay u adeegidda bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii allah u naxariistee marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiir aqoonyahan iyo samafale naftiisa iyo waqtigiisaba u huray u khidmaynta shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kaalin mugle ku lahaa dadaaladii dib loogu dhisay dowladnimada Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayuu door lamilaawaana ku lahaa marxuum Lugbuur. Madaxweyne Laftagareen ayaa marxuumka alla uga baryay in hoygiisa uu ka yeelo Jannatu Firdowso, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iimaan ka siiyo intii ku dhaawacanteena, alla uga baryay inuu u boogadhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iska qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin dillawaan ugu geystay haweeney degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Cabdiqaadir Akhyaar ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo diyaariyey. Hay-adaha ammaanka ee caasimadda, gaar ahaan booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay gacan ku dhiglo qof dumaraha ku dilay degmada Kaaraan, mid kalena ku dhaawacay. Gacan ku dhiglaha ku helisan dilka oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud ayaa maalinnimadii Talaadada degmada Kaaraan ku dilay Ruqiya Sheekh Axmed Cali, sidoo kalena dhaawac halisa u geystay Xaliima Xaaji Axmed oo walaalo ahaa, ayaa hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka, waxaana sida la sheegay weerarkaasi loo adeegsaday mindi ama toorey tixraaca xogaha shacabka baaris iyo dabagal dheer kadib oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee degmada Kaaraan ayaa u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiglihii falkaasi geystay. Taliyaha qaybta bari taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Cali Cali Sow Goof Jooge ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha loo haysto weerarkan bahalnimada ah. Laba maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku dhigli halkan ku xiray sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimatay miduna ay dhaawacantay, dhurtoorii ku dhiftay miduna dhimatay. waxaana la jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo wax dhammaan. waxaan la wadaagnay marka gacan ku dhiglihii inuu gacanta kusoo qabannay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan
كبحسن قبل كبنادر عرري عن لين نهاي والد كنا أكون رالي هذا نو الله أنا ونحرس أنتي لما تي والله قب سنة إن حنونك يدبا تذا أوجي ستين قف كستو شرعك كعررتنا ماشي أعررتنا وأوه ريا ماشي كتجي سنة وأوه دب جريا مركو عن لين نهاي كعرري دخو ساري ما يدو عد كستا وحن أنا جونا أوجي ما هذلينا عيد بس ركيسين الله شقيسي أنا جونا وحين هذيك هرتق هوايان كدبا تك نبا إني نقدان عن جعلنا هاي وحن لين نهاي شرعك adka dhuma karta ma jirto cid ka weynuna ma jirtaa asiga lagu weynayahay in la waafajiyo sharciiga anaguna gacanta hay'adaha ku shaqada la gaarsiino oo ku seen ku salimno anagaana la karaba hadii Alla yiraahdo ehelada dibanayaasha oo iyana dhankooda ka hadlay dhacdadan ayaa ugu horeen ka mahadceliyay howlgalka ciidamada booliska ay gacanta ay kugu soo dhigeen gacan ku dhiglaha iyagoona dhinac kale cusaday in cadaaladda la horkeeno eedeesanaha gabarta kalantana salaana ugu tagto walaalo anaa ka cilihayay قال له أهابي وقف دمر إيه جور وقديد ده قدر يسكله ريدا جور جاءوا أرضي سقط توري لفورا يوليم كبرت واقصو قدون أديك سو قدون تطنك وقال قلم كبرت كيف يتر جب حد يتر ولا له حد يدل يتر حد أي حد يدل يتر هل ضرورة وقصو قلا يدي يولق قلا يدي يولق قلا إن يقصو هذا نوكو كنوف يضاد جيفته قارت أو رجو أو حان كلها يهو توري سيكون ناقص من شيء إلهي يا أب أنا ملقى وضد به صدح بلاد لنا إلا ذا أنا جواي هاي لعنة المملقى أهلكو ران وقصت مثلا جري إلا ذا وحان كلها يهاي المجريرة أو عرورة أو وحب أنا أقينا إلا ذا ومد الدعوة الله يرددنا ونودي إن كان له من نجرتي قبل ولا شيء هذا قبل ذكرنا ولا شيء مد الدعوة عبرت يا رشي كبد الرقية شير أحمد أنا وعلي رادا عبد الرحمن شير أحمد بوليس دقمدك هران يقيب تبري قبلك ويكون مهتين ذلك إياه هوش قلان إياه صوق بشد إياه صوق بتوان وقم مهت علي لينا رقية علي وحاء هاي سي جدا عيدا حاسكي جاهد جلد فرتوسو إليه كورابيو وانو ودعي راليني أهد راليني أهد راليان وهاي أنا يو حاكم هذا صوت أفريكا وحانا عصدي إن أنا ميت كل دوجن إلى أكيم هذا وأنا لقى أقبله قرب هذا وعيا أقبل شيء أيضا هو كمهتسين مركز شرعي جاس إسلام كم حقوقه نقص سنون مريض دوات الدم بيو أمد وقيسن ودومية هدق ماذا كاران يقبل كبنادر أبشر محمد أبشر كاران أيا أسنردن كيسا داد كدق ماذا يسوء وباقي إن يسي وضان وضا شقين تودردو إي مامول كسي يوسي سعطوه لها نمدلالنتا إي دق ماذا كسعطا مركز وحا عدسانا يا خير كاران إن يسد ليشانين ايس اسدين بوليس كان داعد او شقيماي بوليس كي او داعد درد او شقيه وا مش مجو مي داعد او شقيه جو ان داعد لو دا شقيه قعمها ليس قبصارنا لو يماده بوليس كي وركال هلكاسو كو جيره حقو كو عرري ميشو سو سي مرا غاري غاديدا لا هيسا ولا دبا كا ميشو كو جيره ادي دد غاري كدبا قاتو او ميشو سي غلاي اد شيكتو غرب دغدغ كو ايماناي لكن هداد استريادة كوان بلاي قويوكا سوما سعداني إيقا داف أدنا دحضات كو دوبتا أنقون إيديا دحلينا مركا بلشيدة غير كارا وعاكا عدسنا مرول بإني بلشكا لشغيان هاي لها أبني قبر إستاغان عبد الفتاح عقيار وربعين تعيدا ماذا مقالة مقدشو اللوانا يوزير كاتر سندورة قبلاتكا سوماليا دي قلمدو ويا مقالة دلوسو مرابع عاسمة دلوة قبلاتكا سي وقاقب قلي مناسبات لغو حسي مالنكا عفيسكا وصندكي ومرلا غبتو محمد داق عبد محمد وكل ولايد كورباهين تقرنكا يا فافاهين ومورتون كو سابسان كسو دري مقالة دلو سمريبا وسيرو يحل لبانا كترسان قلمدوك ايا مقالة دلو سمريبا وقايب قلي مناسبات دا مالنكا عفيس وصندكي ومرلا غبتو وحاسدو كلا كسو قايب قلي مناسبات دا عفيس بلشدا قيبه ذلك لدوانا وحانا مدشا لوغاها لي أهمية دا عفيسكو آذانها أولي هاي غارهان بلشدة سوماليات أحمد عبد الله معلين مدحا كوه دا عفيس إيه قلمتوغ أيا أغو هرين مدشا كهد لي أخياري مالين تا مالين سحسوسين واي مالين عفيسكا عاي سحسوسين إنو واي اللهان خيريغا وحاربا إنا آد أغم هاد عليو قدوميا اللهان قاريغا أستاذ آد نوغو قالي عبدويل حس حاشي ودات كان ولي حاشي ويقانان اورنتي ميل في قصه باللاوي برنامج كان مالنت عفيس الصوماليات حدنا اي مرس الا اي غارتو هير اي نقطو مالن قرن او قرن كصوماليو دن او دبال دغان قار كميدا بلشدا كسو قيب غشاي مناسبدا ايا اركتيدودا كديبتي دوركا عفيسكو بلشدا او كو دخليهي وخا ليرادا عفيسكو
munaasabada uu dhanka islaamka ka yahay axmed oo iga horeeyay aad uga hadlay kulligeena waa isla naqaanaa dhaqan ahaan marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa cafiska waa ambaqaadka nabadda iyo nolosha laakiin mar walba waa inaad inta iscafisid niyaddaada nadiif ka dhigtid aad ka socotid si adiga laftigaaga aad farxad u dareentid raaxo u dareentid laakiin haddaa cuqdadu isku soo celcelisid ma dareemaysa intaasba dhibaataa dareeme aa iswada cafino cafiska haddii qofku ay xumaan ay ka dhacdo oo qof uu xumaan ku sameeyo wanaag inuu ku bedela muhiima wanaaggaas uu ku bedelaahi wuxuu kaa dhigayaabaa la yidhi qofkii cadaawadda iyo adiga iyo qofkii cadaawaddu idinka dhex dhacdaba kaannahu waliyun xamiim xildhibaanada iyo wasiirada iscafis ka soo qayb galay ayaa sheegay muhiimadda cafisku uu leeyahay waxaan u hambalyaynayaa tiimka cafis shaqada wanaagsan ay qabteen oo dhowrka sano ah waa ka qayb galay munaasabadan birgii ay soo bilaabeen oo weli iyo ay joogeen iyo ubax iyo ay barnaamijkan wadeen dhallinyaro badan oo calimaadu ay soo fiirinayaan ruuxiisa ka mid yahay waxaad ogaanaysaan reer dhuuso mareebo waa nasiib badan tihiin maanta oo kale waxaa laga rabaa tiimka iscafis sanadka soo socda inaysan ku ekaan boor saan oo kale inay dhegsadaane waxaan rabaa iscafis dhab ah dadka inay dukumentari ka sameeyaan qofko hadlaayo dhahayaa afweynaa dembi iga galay waa cafiye qofka muslimka waxaa la rabaa habeenka markuu seexanaa inuu dadka iska cafiyo sababta dadka u cafinaya marka maxay tahay dadka cafinaya waxaa ku jira kuwo ku dulmiyey waxaa ku jira kuwo xoolahaaga qaatay waxaa ku jira kuwo dhibaato kuu geysto ama yacni nafsiyan dhibaato kuu geystay ama physical kuu dhaawacay kuu damage gareeyay maalinta cafis ayaa soomaaliya sanadkiiba mar lagu qabtaa waxaana soo waariday dhallinyaro soomaaliyeed ee hormuud u yahay weli xaashi ujeeddada ayaana ah in dadku si xor ah isaga cafiyaan utumihii muddada dheer soo dhex yaalay maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuuso mareeb mas-uuliyiin ka tirsan maamulada galmudug iyo puntland ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee puntland cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warbixintan kasoo diray gaalkacyo munaasabadan uu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee puntland faysal sheekh cali jifa jabsade ayaa waxaa magaalada gaalkacyo uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada puntland iyo galmudug gaar ahaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo ee labada dowlad goboleed waxgarad siyaasiyiin aqoonyahano iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada amniga labada dowlad goboleeda munaasabadan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka mudug ee puntland ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka xasan cabdulaahi wardheere oo isagu si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay maamuuska wanaagsan oo guddigu xafladan usoo qabanqaabiyeen dhibaatada waxaan u nimid meesha waa xil wareejin xilku waa meerto waxaan u weydiinaynaa rabbi faysal xilka uu maanta mas-uuliyadda gobolka mudug ku horqaaday in rabbi u fududeeyo waxaynu ognahay faysal halkan ama guddoomiyaha cusub oo gobolka halkan maanta waxaa u jooga noloshu waa noole iyo ma noole noolihii dhammaan gobolka mudug halkan waa ay joogaan waxaa jooga dhammaan madaxdii degmooyinka gobolka waxaa jooga dhammaan saraakiishii gobolka waxaa jooga isku dubayaalkii waxaa jooga shaqaalihii rayidka ahaa waxaa jooga ururadii bulshada dhammaantood waxaa jooga oo gobolka ka mid a iyaguna nabadoonnadii inta dhimman oo manoolaha oo dhismayaasha iyo hantida iyo liiska shaqaalaha iyo gobolka ku kooban yahayna iyadoo dokumenti aynu ku wareejin doonaa guddoomiga insha allah waxaanu ku rajaynaynaa gobolka mudug sidii ay noola shaqeeyeen adiga iyo ani iyo guddoomiye maxamed oo dhinaca taagan iyo guddoomiye hore gobolka xildhibaan cabdiladiif ayaa waxaan ku rajaynaynaa adigana insha allahu in aan kula shaqayno guddoomiyaha gobolka mudug ee galmudug axmed xuseen shire bukhaari ayaa isla dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee puntland isagoona uga hambalyeeyey xilkan uu la wareegay waxaan leenahay xil culus oo aad iyo aad u adag oo waxa weeye u baahan howlo badan iyo horumarin badan iyo cadow badan leh baa lagu dhiibay waxaan leenahay
إلهي سبحانه وتعالى كل قرب قلو إلهي نحن هو أسطرو ولا ليال قفك سيدان وكلا مركي حل أود وعلس وحمدية إلا الدعية إلا الدعية إلهي اللوبرين إلهي كو أسطرو نبي نوح الله عليه الصلاة والسلام أتحبون الإمارة وستكون ندامة وحاج عشهن حلكة دولة النمدة هي وحاج عشهن وحالي لها صدنادة وحانا كدن بين إنسان بول لي هاي ندامة يشاليتها كدن بين إنسان وغفكي عدالة الرسمية ugudan bayna gudoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faisal Sheikh Ali Jifa Jabsade ayaa ballan qaaday ka shaqeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada inuu maamulku si xoog ah saari doono isagoo bulshada uga mahadceliyay munaasabadan lagu soo dhaweeyay xil wareegistiisa waxaan ballan qaadayaa wax walba inaan cadaalad ka hormariyo wax walba inaan maslaxada guud ka hormariyo waxaan ballan qaadayaa in aan naseexan haday nabadgelyo noqoto haday maandooriyo noqoto Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo Wasiirka wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wadanka Boqortooyada Saudi Arabia uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweeyay ama lagu sagootinayay xujeedii ugu badnayd oo soo gutay acmaasha xajka kuwaasi oo dhawaan la filayo inay dalka dib ugu soo laabtaan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warbixintan ka soo diray wadanka Boqortooyada Saudiga. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Soomaaliya Mudane Umar Cali Roble wasuulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf la taliya qunsuliyadda guud ee Soomaaliya magaalada Jidda Mudane Cali Nuur Macallin madaxa gudiga bixitaanka xujeedda Soomaaliyeed Mudane Luqmaan shirkadaha iyo xamlooyinka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo xujeeddii ugu dambeysay oo dhawaan dib ugu laaban doonto dalka Soomaaliya ee lagu qabtay hotel al-balad al-amin ee magaalada Barkeysan ee Makkah al-mukarrama isla markaana halka ay gudiga bixitaanka xujeedda Soomaaliyeed ee sanad kastaba oo xaj ah ay ku yeesheen xafiiso ay ku fuliyaan howlaha xujeedda wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Umar Cali Roble oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay munaasabad taariikhi ah oo lagu sagootinayo xujeedda iyo howlihii kheyraadka badnaa ee acmaasha xajka runtii habeenkan waa habeen weyn waa habeen karaamo leh waa habeen sharaf leh waa habeen ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan xujeeddii Soomaaliyeed gaar ahaan xamlooyinkii iyo wasaaradii iyo qunsuliyadii iyo safaaradii iyo howlwadeenadii guud oo dhammaan khudamadii duyuufu raxmaan ahaa taariikh gaar ah u leh waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo qasrigan Baladul Amiin waxaan lacagtiisa shubnay haddaan ahay wasaaradda awqaafta iyo diinta sanad kaamil ayaan lacagtiisa shubnay oo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed oo qofkii runtii dowladda Soomaaliya u baahday uu kal soo xariirayo oo qofkii xanuunsada xaajiga xanuunsadaahay aan hotel uusan lacag ku la soconayn halkan la keenayo asiga iyo cidda rafiiqa oo la joogta waxaa la fadligiisa oo Alla uga mahadcelinna wax dhibaato unaysan xajkan dhexdiisa aysan ka dhicinin amba dad lumay amba dad maaragtay si dacdaraah oo maaragtay duurka maaragtay dhibaato ku gaartay ilaahay ayaa ku masan subxaana wa tacaala sida labadii xaram ee madiina iyo maka labadaba xujeedayna meesha dhow ay degeenna wax nagu cusubay ahaaday ilaahan uga mahadcelina subxaana wa tacaala noo suurtageliyey oo labada xaramba isaga lugeynaayeen qunsulka guud ee soomaaliya u fadhiyo qunsulada soomaaliyeed ee magaalada jidda mudane axmed maxamuud diiri macruuf oo isaguna ka hadlay kulankaasi qiimaha leh ayaa ka waramay in guulihii laga gaaray xajka ay ahaayeen kuwa ku yimid faldiga eebey iskaashiga loo dhammaa intaba xaqiiqatan guul weyn oo ilaahay nooga mahadceliyo ayaa ilaahay noo hirgeliyey waxa waaye waa ilaahay fadligiisa ayay taasna noogu dhammaatay iyo iskaashiga dhammaan wasaaradda shirkadaha qunsuliyadda iyo in alle intii ka qayb qaadatayba iskaashigii iyo tacaawunkii badnaa ee dhex maray ayay ku hirgashay
waa ilaahay fadligiis iyo ilaahay mahadiis. Midda labaad walaalayaal, anigoo ku hadlaya qunsuliyadda magaceeda iyo magacayga khaaska ahba, waxaan ilaahay mar kale uga mahad celinaynaa inuu naga dhigay raggii ama dadkii loo doortay inay u noqdaan saldhiggii xujayda Soomaaliyeed, maadaama qunsuliyaddii Soomaaliyeed ay Jidda ku taallo, mas-uulna ay ka tahay gobolkan mandiqat Makkal Mukarrama la yiraahdo iyo Madiinal Munawara. Runtii waa fadli dheeraada oo Ilaahay na siiyey, waana inaan Ilaahay in badan uga xamdinaa arrintaas. haddaba madaxa biixdada xujeeda Soomaaliyeed Mudane Luqmaan oo munaasabadaasi erayo kooban ka soo jeeday ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa 5206 xaaji baa waxay soo gaartay Makkal Mukarrama 930 kowdii, labadii, saddexdii, afartii, shan maalmood gudahoodana iyadana ay ku soo gaartay Makkal Mukarrama. waxaad dareemi karteen marka shaqa laba maktabo xoog badanna midna ay ku soo hormareen qiraala shan maalmood lagu diyaargaroobay, isla asagii oo la mid ah in shan maalmood gudahooda ay ku soo gaaraan 5200 iyadana loo diyaargarooba. waxaan leenahay ciddii igala shaqeysa. munaasabadaasi oo si habsami leh loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay mulkiilaha hotel albalad alamiin ee magaalada Maka Almukarama, injineer Axmed Xaaji Cabdullaahi Fooday, oo ka waramay in muddadii dheereed ee uu ku noolaa dalka Sacuudi Arabiya uu khibrad ballaaran ka kasbaday maamulka iyo adeegyada howlaha xujayda, wuxuuna u rajeeyey xujayda in uu eebe si nabadgelyo leh dib ugu celiyo dhulka hooyo ee dalka Soomaaliya. Ali Chama Ilmi Ali Kuhus Radia iyo Telefishin Qaranka Soomaaliya Saudi Arabia. Gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay meel fagaaraha ku gubeen baandooriyo isugu jira xashiishad iyo khamri, kaasoo ay ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, wakiil waleedka warbaahinta dowladda ee magaaladaasi, ayaa warbixintan inoo soo diray. ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa goob fagaaraha ku gubay maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiish oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. sidoo kale shakhsiyaadka lagu qabtay ka ganacsiga maandooriyahan ayaa xukumo kala duwan ay ku rideen maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. goobta lagu gubayay maandooriyahan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo hoggaanka maxkamadda darajada koowaad. gaashaale sare Cabdiqaadir Jaamac Diri, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka lagu qabtay maandooriyaha. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad lamaha ammaanka iyo ciidanka iyo saraakiisha ku guuleystay shaqadan inay bulshada hor keenaan, cadowga yar kasoo dhex qabtaan cadowgaas bulshada, iyo qarsoorka xeerliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda oo iyaguna waajib ka lahaayeen mariyey, iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka kasoo saaray xeer cusub oo aan casrinaan u sameynayn cid kasta oo waxaa lagu kure. saddexda qolada waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan inta halkan taalo keliya maaha, waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa ay wax la mid a lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya insha allah bilmillaahi kariim, iyagana aan rajaynayna saan oo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. maalintii lasoo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan geliyo qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodana uu ka soo baxay, annaguna aanu ku taagannay cid kasta oo ku tagfasha waxa ama howlaha ku gudubta. waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland gaar ahaan gobolka Bari aan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jira annaguna kasoo saarina ina sameynaya aydan qaban oo ay aydan ka hor imaan amaanku waxma qaban karaan. marka saasdaraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugta hela ama ka hela inuu la wadaago amniga la wadaago lamada dhalinyarada, waxaan ku dhaafaa diinta dhammaan amaanka, waxaan farayaa inay labajibaanaan shaqada, inay sii labajibaanaan garsoorkuna dee waxay la tahay waafarto iyo halfulayaan faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. waxaan rabnaa marka in lamaha
ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto maadaama aan saaka la hadlin shir khamiiseedkii inaan xuso saddex qodob oo waaweyn ah oo lagaga wada hadlay saaka shir khamiiseedku ku saabsanaa. Mid ahaa shaqadii lasoo qabtay, waxyaalihii ka khaldanaa gamagabaadeeda, sidii loo hagaajin lahaa oo dhaliilaha waxay ka yimaada loo soo lahaa, oo iyadana maamaha ammaanku gudoomiyaha booliisku si ansaxa iyo garsoorku isagasoo isaga kaashadeen. Waxaana isaga garteen oo ka koobnaa leeyayaasha iyo saraakiisha booliska, saraakiisha booliska qeybihiisa kala duwan. Qodobka ku xiga oo ahaa waxa waxay ku xigtaan mukhaadaraadka ku xigo oo ciyaadka caadaystay inay moobeelada furtaan iyo waxyaalaha la kaaaa qodobkaas oo ah si maxaanku yidhahdaa wadajir ah looga hawlgalo. Cabdisaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso. Waalidiinta dhalay Bishaar Cali Cusmaan waa wiil 22 sano jira, kaasi oo muddo 22 sano la daalaa dhacayay xaalad dhinaca dhimirka ayaa ku codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba in la caawiyo. Wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixintan ka diyaarisay. Munaasabad aad u ballaarnayd oo lagu maamuusayay 82-ka, maadaama qofkii maskaxa ku filan meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socdo una garanaynin, waxaan ka doorbiday inaan ku heesto guriga siduu igu nabadgalo, aniguna aan u fiirsado isagoo nool meel xun intuu iga dhiman lahaa. Waa 24 jir Bishaar Cali Cusmaan, 22 sano waxa uu la xanuunsan yahay xanuunka dhimirka. Sida aad ka arkaysaan, waxaa ku xiran silsilad iyo qufulkeed si uusan u baxsan dad kale u dilin. Wuxuu xanuunsan yahay wiilkayga 22 sano, waa 24 jir, 22 sano oo kamid ah uu xanuunsanaa. Meel walba oo intaa aan gaari kar waa geeyey. Xanuunkiisa sida dhaqaatiirta igu sheegeen waa neerbe, laakiin hadda weli wax daawo oo ku raasto uma helin, walow aan la maray dhaqaatiir badan oo Muqdisho joogo. Ilkihiisa qaybta kore waa ay ka dhaceen inta uu xanuunsanaa, maadaama qalal u dheer yahay xanuunka haya ee dhanka maskaxda. Markii uu xanuunsanayay waxa uu jiray da'da 2 sano. Wuu qalalaa, markaasna wuu miirdorsoomaa, markuu iska jeexjeexaa uu iska bixinaa, wax suuxsan camaloo noqonaa markuu nabar ku daayo. Kabacdina dhowr saacadood kabacdi asagoon tabar lahayn oo soo dhacaya, waxna mucunaayo. Hooyo Sahra Cumar Salaad waa hooyada Bishaar, waana curadka caruurteeda. Waxa ay la murugsan tahay xanuunka muddada badan haya wiilkeeda, waxaana u dheer dhaqaale la'aan oo reerka. Hooyo Sahra ayaa aabbo iyo hooyo u ah, waxayna nolosha qoyska ay ka maareysaa. Waxaan ku tiirsanahay oo gooniya ma jirto, wixii marka Ilaahay noo sahlo meelaha unbaan iska soo marmaraa. Dhar aan soo dhaqo, guri aan soo masaxo, waan iska soo magaalada iska soo shaxaatagaa, waxyaalo qarab aan kusoo helo markaan soo wayno waan iska soo laabtaa. Isbitaallo iyo quraansaar ayay la martay welina, waxay doonaysaa in mar un caafimaadka curadkeeda eebba u soo celiyo, balse waxaa markaan ka dhammaatay tabarta dhaqaale. Waxaan awoodi waayay inaan sii wado dadaalkayga. Xanuunkiisana waxaa la igu sheegay neerbe, quraansaar waa geeyay, meel badan waa la maray, halkaasaan ugu dambeyntii la fariistay. Bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ayay ku codsatay inay caawiyaan si wiilkeeda Bishaar caafimaad ugu hesho. Ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah, waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan daaweynta wiilkeyga iyo saacidaada. Inkastoo aanan ku filnayn, haddana waxa weeyaan kolbu muslimiintu way is saacidaan intii saacidayso inay ugu saacidaan walaalahay. Saas ayaan ka codsan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed, nambarka ay kugu soo hagaajin karaan? 9977986. 9977986. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka. Ka Finland, magaalada Turku ee waddankaasi, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinka caalamiga ah ee caafiska. Sharmaalkee Abuukar Amiin ayaa warbixintan kasoo diray waddanka Finland. Munaasabad aad u ballaarnayd oo lagu maamuusayay 82-ka bisha 7-aad oo ah maalin dhalinyarada Soomaaliyeed ay u aqoonsadeen in ay tahay maalinta caafiska ayaa lagu qabtay magaalada Turku ee waddanka Finland.
munaasabada waxa ka soo qayb galay xilibaana ka tirsan golaha deegaanka aqoonyahanno ganacsato iyo sidoo kale caruur aad u fara badan oo Soomaali ah oo la doonayo in la fahansiyo qiimaha uu leeyahay casafinta ayaa goob joog ahaa waxaad warbixin iga siisaa cafis maanta ma filan kaliya ka dhacay sharmaanka waa maadsan tahay filan kaliya cafisku ka dhici maayo wuxuu ka dhacayaa wadamo tiro badan oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa intaba xamar uu ka dhacayaa ugaanda ka dhacayaa nairobi uu ka dhacayaa meesha la dhahayo gobollada wadanka gobollada kamid uu ka dhacayaa markan iyo meel kastoo ka dhacaysa walajeedka cafiska loo sameeyana wuxuuba ahaaba in aan helno hal maalin oo la yiraahdo maalinta cafiska ummadda soomaaliyeed oo halkaas maalin waxaan ugu talagalnay meel kastoo soomaali joogto inay balanta isdejiso hal mar ay samaysto iscafis ama gogoshii cafiska la furo gogoshii waa hadalka nabadda la furo dib u heshiisiintii la furo dab u heshiisiintii la furo walajeedka loo sameeyo kaas waaye marka wadamo badan u ka dhacaya oo kamid a dalka iyo dibadda xilib cabdullaah suldaan magaaladan xilibaanka u tahay baa maanta waxaa lagu qabtay barnaamijka cafis qiimo intee la eg ayuu idinkuugu fadhiyaa barnaamijkan cafis ee maanta halkan aan ku kulanna ka dhacay runtii waa mahadsan tahay aad iyo aad qiimo aad iyo aad u fara badan buu noogu fadhiyaa midda kale barnaamijkan waa lagu qaban jiray hadda ka hor markii ugu horreysay maaha halkan uu ka bilowday markii conceptiga walaalkan cabdiweli abuuray haddana meel walba oo daafaha caalamka ah waa looga dabaaldegaa maanta kale maalinta cafiska waaye hadafku marka hore wuxuu ahaa in soomaaliya iyo reconciliationka dhaba heshiisiinta uu qayb weyn ka qaato laakiin waxaa ku soo kordhay oon rabnaa cid walba meesha ay joogto magaalada ay joogto xaaladooda nololeed inay ku saleeyaan magaaladii xildhibaanka ka ahayd faasa ma lagu qabtay ma lagu qaban doonaa maxaa kaga qorshaysa arrintaas barnaamijkaas waa si soo qaadnay cabdiweli inaan xagga ka sameyno haddana waxaaway way suurtageli weysay oo xoogaa dadkeed waa kala maqan yihiin xilliyadasa marka markii la gaarana maadaama ni gobol aan joogo gobolkii dadka waa ka soo tegaya aniga maanta waa ka soo maqanahay gobolkii waa laga soo wada tegaya marka magaalooyinkii la joogaa marka xoogaa waqtiga unbaa diida maahane waa fiicnaan lahayd in magaalo kasto iyo gobol kasto lagu qabto arrintan baraarujin waaye qof la dhahayo maalin mogta hadda wax cafi laakiin waa in isku baraarujiyaa arrinkan oo qofka dib u fikiraa oo yidhaahdaa maxay taabta waxa cafinaaya maxaa laga hadlayay aada u mahadsan tahay sharmaake waxay u dhacday si qurux badan oo aad arkaysay waxaan isku imaaday dadkii kala duunaa siyaasiyiintii magaalada haweenkii iyo dadkii kala duunaa ee magaaladan degnaa waxaan aad ugu faraxsanahay in ay maanta tahay 28-da bisha 7-aad maalinta cafiska islamar ahaantaana magaaladii laga aasaasay sanadkii 2017-da ahayd 6 sano ka soo wareegatay walaalo xafladan magaalada turkuu lagu qabtay waxaa soo qamaqaabiyey dad badan oo kala duwan oo magaaladan jaaliyadda turkuu ka tirsan anigoo qayb ka ahaa iyo wiilal kaleeto jaaliyada ururo kala duwan qayb ka ahaa si wanaagsanna ayay noogu dhacday soomaali badan baa ka soo qayb gashay cafiska wuxuu yahay ayaa laga sheekaystay muhiimadiisa ayaa laga wada hadlay waana la isku dhiirageliyey soomaalidu inay iscafiyaan hadafkeennanu intaas waay sharmaake abuukar amiin warbaahinta qaranka magaalada turku wadanka finland halkan warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya markana wararka dibadda dowladaha maraykanka iyo shiinaha ayaa iswadaarsaday xogo iyo macluumaadyo ku aadan wadanka taiwan kulan khadka taleefanka ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha labada dhinac hogaamiyaasha maraykanka iyo shiinaha ayaa midba midka kale uga digay taiwan xilli ay uga wada hadleen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood madaxweynaha wadanka maraykanka jo biden ayaa u sheegay dhigiisa shiinaha xi jinping in maraykanku uu si adag uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda laakiin waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda maraykanka ee taiwan aanay waxba iska bedelin beijing ayaa sheegtay in master xi jinping uu sheegay in biden inuu u hoggaansamo mabda'a in shiinuhu yahay hal dal isagoo uga digay in qofkii dab ku ciyaara uu ku guban doono xiisadda arrintani ayaa kor u kacday kahor qorshaha laysla dhex maray oo ah in afhayeenka aqalka wakiilada ee maraykanka nancy pelosi
ay booqasho ku tagayso waddanka Taiwan. Intaas waxaa ku eg warkii habeenimada telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani kulanti dambe nabadgelyo.